الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كرنا هبورد لهانتي مداود الميركا سؤال شوكتان كسو دوادا برامج كيني غرفين تبوغاكتا وهذا قبرة تلفزيون كهون كيبل انت دباد والبا هل مرا كدا وطال ما انتها حدا هبين كيسنين تسو قليو برامج كاسين عن كو غرفين أرهمها كالدوان يبوغاكتا يكاهد لي أرهمها النلاش كالدوان ساينس كي علمية كلاي كالدوان برامجك waxaan ku soo qaadanaynaa arrin ka duwan arrimihii hore ee suugaanta iyo cilmiga ee ka soo hadalay waana arrin ku ugu baa bulshada Soomaalida waxa markii ugu horeysay buug laga qoray cudurka loo yaqaan autismka oo inta badan Soomaalidu aanay magac ahaan hore u aqoonin laakiin ah cudur si caalami iyo dunida looga yaqaan autism markii ugu horeysay ayaa buug laga qoray waxaan u caawin la sheekaysan doonaa qoraaga buugaasi Saciid Maxamed Xuseen oo wax badan laga weydiin doono arrintaas ee autismka autismku muxuu yahay ma la kala qaadi kara muxuu la xiriiraa qofka ku dhaca sidee baa loola dhaqmaya in bulshahaan Soomaalidu sidee bay ugu baraarugsan tahay arintaasii su'aalo badan ayaanu arintaasii iska weydiin doonaa waxa goobta nagu la sugan dadweyne fara badan oo aad u sharaf badan oo ka qayb qaadan doona in su'aalo weydiiyaan qoraaga anagu television ahaan Hong Kong TV no waxa weydiin doona su'aalo kale oo badan dhamaantiin ba ku soo dhawaada barnaamijka gorfeynta buugaagta waxaan soo dhawayn doonaa qoraaga buugga si uu ino siiyo macluumaad waafiya kadibna waxaanu sameyn doonaa su'aalo aan ka weydiin doonaa wixii kale fikradaad ka haysataan cudurkaasi waa laga yaabaa familyskiina ama qoysaskiina qaar ka midna la kulmi karaan ama aad xog ka haysaan marka caawa waxba inaan la kala harin Soomaalida kale ina daawan doontaana si ay u fahmaan wax badan ku saabsan arintan aynu ka hadlayno Saciid marka hore ku soo dhawow madashan aad shukr aad baad walaalumaad santahay waan indhowahay aad baan u mahadsantihiin kasoo qayb galkaad kasoo qayb gasheen dhammaantiin idinka Hong Kong TV ahaana aad baan idinku mahadcelinayaa haddii aan ku bilaabo marka qoritaankayga buuggan iyo wixii igu kalifayba anigu waxaan ahaayeen aabo marka carruurtayda ilmo ka mid ah ayaa waxa ahaayaa autism inkastoo iminka marxaladahan dambaba dadku ay leeyihiin ama dadkan khabirada ay leeyihiinba in loogu yeedho cudur iyo xanuun iyo intaaba uu ka dhamaanayo haddana buuggayga waxaan ku qorayaa inuu xanuun yahay iyo cudur iyo caynkaas si loo fahmo inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin waa the way of difference thinking sida uu qofku u fikirayo unba ka duwan bini'aadamkan kale laakiin anigu buuggayga ahaan waxaan ku qorayaa inuu yahay xanuun si dadku bal u fahmaan innaga ahaan iyo dadka markaa qurbihii joogaba ee uu saameeyeyba unbay iga tahay anigu waxa ay ka tahay inaan dadka uga dhigo wacyigelin in waxaan jiro anigu markii ugu horeysay aan maqlay autism waxay ahayd sanadkii 2006 markii aan tagay Ingiriiska taasoo markaa sababtii aan u maqlay ahayd qof anaga family-gayga ka mid ah oo degan magaalada London oo haysta ilmo yar ee si kale oo intii aan Hargeysa ku koray intii aan joogay baan u maqlay markii hore ma jiro aniga markaa information-kiisa haysta oo wuxuu yahay og oo ilmaha yar siduu yahay aqaana ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala anigana wuxuu ii siiyey ilma yar hibada iga dhigay inuu anigana autism iga noqdo sidaa darteed markaan arkay soomaalideenni qurbaha joogtay oo ku soo badanayo xanuunkii inkastoo halkeenan ba imika uu aad u badan yahay laakiin aan dadkeenanu aqoon badan ba u lahayn aan la garanayn magaciisa wuxuu yahay iyo siduu yahay mid kale dad badan baa waxay weydiiyeen maxaad u qaadatay magacan autism sida Cabdicasiis ba sheegay maxaa Soomaali looga heli waay taasna aniga doortay in sida aan u qaato laanaho wuxuu markuu yahay wax international oo la isla fahmayo in magac loo raadiyo oo magaca lagu mashquulo waxay gala qurux badnaatay in ilmihii yaraa wixii loo qaban karay loo qabto ee aan xanuunka magaciisa iyo magac raadintiis aan waqti badan la gelin sidaas baan magaca ku doortay autism markaa kelmadani waa kelmad Greek ah waxaanay ka timi auto iyo ism la isku geeyay oo macnaheedu noqonayo in qof isku mashquulsan ama isagu kalidii uu isku maqan oo markaa isku mashquulsan gabigiisa micna kale oo loo samayn karaya ma jiro mararka qaarkoodna carruurtan autismkii waxaad soconaysaa waxay ka maskax badan yihiin binaadi keenan caadiga oo waxa jira uu qaybo badan yahay qaybo ka mid ah oo la high functioning gaariba karameyno waxa ka fikirayaan iyo waxa qabanayaan
سيدرتيد بالمركا وقعتي إن مقاعدين عادي هاي إن أم سنة أما دكاكة أما وحص أنا مالك سوقي بوجي لأنه مقاعدة هذي لوجي ولا عروت هذي مركا كاركوت كم سكحة بندت بندت كان عادي ها وحيلا نقول سائلو إن لا يرد بسرعة تبعنا سلاسة كدورتين مقاعة أو تيسم بحوي يعنون المهم إنه هذا هو أي أو هذا الكرة كلية معها أما هو أنا توتر هذا الب معها أوتيسم لكن أوتيسم هو بحنا قانا يا صدق طيبات بمرك هتشير لايف وتران قالوا كله مركب مركب عن أوتيسم ودلت جود أي وده قال مركب مركب صدق هذا تران قال كله هتشير أي وده قال أيها هذي المهم بتكمل أو كسوق قالوا أيوه قاعدنا يا مجا. مركز سد حراسة كلو واحد نقولنا يا اللي هي سيدا ومركز سوشيال إنتراكشن وسمني عم ضدك ومركز برشدة ولا حي غير. تكلو واحد نقولنا سيدا برشدة من تكل بعدنا واحد نقولنا سين سوشيال كوميونيكيشن سين مركز يسكون ضدك ولا حي غير. عادي هانتيز. تستحضر واحد نقولنا سوشيال إيماجينيشن سيدا مركز فكرك وكتبه برشدة كله. دنیایی هم تو سرهم سوق آدم نه خلاه ایم که این استحقیل که برشه دو خلاه هر توتیس مکان و حقوق آدکار نیست اینو مرکه این داد که کلمه دیده ب و حتی آدم وقت داد ایم که خلاه الله هدشید اینو اسکه کاری نورگرایی کو دیده ب و حکلاه که میاد اینو اسکه دیده تابش با عادیه مرکه سلام علیکم یا اما اول وقتی لارکود و حین عادی با تابش با یه وحاس و دنبه و حکلاه مرکه کشور اینو اقبال كل ما شاء الله كحل هذا ترى هذا حكي لنا كده حاجة تقول نجي بس كارعة بس يقول ديد ما بدل بكون موجين وحكى له كم إذا إنه مركا إسكافريستو أو يسوي إسكافريا أو دي تلبي يسمى روك اللي هو وصلا يسكر روحه قريب تاس مركا وقريب تم مركا أي كت هاي سلح قال كبر شدة طلبات وحنا قلنا ساقيب تم حرير كم مركا بالشدة ومركا أنت وليا راني إنه مركا ودي بدأ كذي ما أدو هذا الكوكب إن أنا علمي مركا أنا هذا أما هذا وكو هذا اليوم عن عفان كريم أما هذا كو كو هذا اليوم ويري هايبا أما مركا تأكل هذا الكو هذا اليوم أيو أنا يسميني معنا بلا ومركا كلمة ده يستجع وكه اليوم وكل العلم كلمة ده أعرف إنه بحلي لنا في غرسة أنا قال إكلوريا مركا يستجع معناه سمينا صار تتكن كله مركا والله الله يانا معناه مسمينا سيل لكن مو هذا يعلمي تلا بعد واحد يصير نبغى نسأينه كل العلية كلمة دوم ير وأن معناه بدل سمينه إنه مركا كويدي سؤال صار نقول نقول وهذه يشيلون سؤال شو بقول سؤال عليه أدق شو أكتب سؤال شو بقول سؤال عليه أدق شو أكتب مركا وكل اللي يسوي كويدين تلو كويدين إياه فهم كله قدر إنه مركا أي آل هو أتعطوا إنه فهمه مركا ضد كي تلا waxaan qorna sa bina aadin waxaan leenahay shan dareemad oo marka aanu ku oran karno urta taabashada wixii aan sensitivity digeen iyo dhan ayaa marka ku kala badnaanaya arta autismka marka inuu wax uriyo hadii jeer waxaan adigu urineyn oo ka fog in isagu uriyo wadabacadaha uu leeyahay cudur wadabacadaha uu leeyahay inuu jecel yahay inuu ku celceliyo marka daawashada waxa uu isagu xiiseynayo haddii TV daawanayo برنامج كمية تشعلابه برنامج هذي واحد كستان السمية أنا جب بدي فيها هذي أتكب بدي شدنا أتسحب سنة سنة مركا واحد صدر صدر حلا قريب مركا لسكوجي هذي المية قريب كمية وصاد ده وحق عادني يا مجيء أوتيزم مجعنا أوتيزم كنا وانا فني ما مركا قف جو هاي السنة يو سدائم ككشر حام أنت نلش يسكحرت مركا ولو كريو ولو وينان يو ومركا جيبي في سوا waxay ku sharxanay inuu yahay naafnimo marka ilmaha yar haysanaysa in lagu dadaalo inuu noqdo qofkani qof iski isku bixinaya nolosha inta ka hadh aan suuudadku waxay sweydiinayaan goorta la garan karo in qofku inuu dabeecadaha noocan sameeyo waa dabcan marka uu hadal barto ama uu qof weyn noqdo qofka hadaba ilma yar haysta ilaa hadda aan fahansanayn cudurka haya nooca uu yahay ilmahaasina aanu hadlin ama aanu dhaqaaqan sameeyin سيدي ابو كوكرانا يا مركو وجوه الرئيس سمح له وكوكرانا كبس وقات المهات هو بالليح بلوت اما ميرا وتضرب بلوت
وده دي سنتو وارس المي ولا جرن كرا إنه أوتيزم يعني المي مركا عرضت مركا دشة يكون عيان مركا واحد سامي يعني درجة غير عالية قف كستو فهم كرو مركا وكل عيار يعني وكسو إيجي يعني وكل قص قص لي يعني لكن المها أوتيزم كطبع وحلا جرن كرا سنة يبر أما اللي حدا برد المهم مركا وقت كبير يعني لكن مهمة بلا بمسين أنت عرضت المي وسك عافمات غبا ميري سنكلم بين ايجنا تشيركي سنكلم بين ايجنا لكن بوذهان ما دريم كرام سبب توقو ان ايبقو قران كرا المهن انو اوتيزم هايو وحانو المو هو لحاين وحلا يلاحظو اي كونتاك اي كونتاك اس معناها ايشانو كسين كرين ها ويدان المي رامر كادس ايكتان اما قفكن بنادكي وضا شاكيسان ايسان هاد سدا اين سكو ايجنا امك عبدشكورو المهاير واحد فيقا عدك تاي بور كمسو ايجيو indhaha warwareejinaya taas waa calaamada koowaad ee lagu garan karo autism ee ugu horeysa dabad marka uu bilaabo ilmihi soo fardho oo yimaada sanad iyo bad laba sano arruun autism ka sidoodaba midba mid la midma midba meel buu ku wanaagsan yahay midba meel buu ka kale kaga duwan yahay waana qaybi badii sida darteed ilmihi autism ka waxaad ku ogaanaysa marka da'da yar yahay لكن مهمة بدن مسينه بدن كده كده قربها تشوه أنا عرفت هذا واحد كوه قاعد أنا صدق شير مركو قاعد علمي واحد شير ما يلا يلعبه نيرسريو سكول بكورس عرفت لقيه هل كامر كل لقيه أي بدن كأنه كبر عارف أنا عرفت إنه نلعبه علم هاس مركز الله سو شيء قال يلعبه مركز قارقود علمه واحد بكو أتقطع إنه فريس تبع مركز علمي هادو عمره ده قاعدون وياه لنا فريس يبغوا قاعدون وياه عرفت يرد لا ده هذا هيد أمر هذا يسوي نعكسنا قاعدون وعيو، المها صن يحكي خديه، قلوا يمكن يرسلوا يسوا أركان، ده نوالد كوالا يفهم غرايا، ده والد كان إنه حوله بدل مسجيج لنا شغوي بدل بيشرا ولا أردية، لكن المها واحد لقوه كان كرا، إسوا أن يرسلنا جاري، مين الجاري، غرقة شوكة، علامة ده هنقول سمينا، هديو علامة ده هاي المو قوس سمينا، عدي هذا كي شوكتنا، ده خاطير تاني ولا لطفي كرا ولا لوجيسين كرا، هديو أن حقي إني غربة هتشوكننا. dad khaatir been leenahay waan lagu xirnaadaan banana lahayd oo ilmaha yar la ogeysiyo adigu suuid goormaad ogaatay inankaagu inuu autism qabo sidee baad markii dambe ku xaqiiqtay bal arrimahan aan ugu yarno markii horaan ku bilaabay inaan family-nay ba siyaasato waan siyooga marka anuu information maga siyaasatay waalidka adiga aan information siyaasana waa ku yaraad kaan sa markii hore gurba marka joogo arinta galay jirta marka la diagnose gareeyay caruurta waxay naqaan hadal xanuunsato inaan dhaqtar u tagno dhaqtarkii markaa u tagto markaa uu ku raado xanuunkaas ku haya dawadaana waa loo cunay qaado markaa aad aaminteen inaad dawada ku bogsanayso xanuunkan oo tiisa buu gudbi markii noogu horeysan markaa dhaqtarkayga la kulanay waxaan ugu yiraahdeen ilmahan xanuunka haya waxa la yiraahdaa autism mannaqaan wax keen mannaqaan wax lagu daweeyo laakiin waxa ka wada shaqeynaynaa oo sidii ilmaha yar uu kori lahaa oo noloshiisana independent u noqon lahaa oo waxna loo bari lahaa unba laga wada shaqeynaya dibad marka dhaqtarkii aad u tagtay guraado ilmahaagii xanuunka haya ma aqaan wax lagu daweeyana ma aqaan maskaxdaadu waxay tagaysaa meel aanad marka weliga ka fikirin dibadeed waxaan u baahday si aan macluumaad u sii helo inaan buug marka the information gii raadi marka dhaqtaradu waxaan siisay information iyo waraaqo badan af Ingiriis dadna waxaan si weydiiyey maxaa miyuu af Soomaali loo waayay markii dambe hor taas ay u kaliftay waxa weyn waa sababta aad buugga u qortay markii ay kugu adkaatay macluumaad af Soomaali inaad hesho oo aad ku dabaqdo xaaladda wiilkaaga deetna waxa kugu kaliftay inaad adigu aad awooda qaadato oo aad buug qorto ha inta dambe ay u isticmaalaan sababta ay kugu kaliftay weyn hor taas ay ahayd su'aashaadii hore intaan ka bixin waxaan ku ogaaday keega yar inuu autism yahay isagoo aad u da'yar yar oo markuu ilmuhu yar yahay xool baa lagu ridaa xoolka aan ilmahayga yar ku ridnay waxa problem noqotay inuu seexan waayo uu hurdaba keeni waayo hadduu habeenkii seexdo laba saacadood ay ka badnaato xoolku istaagaa uu gilgilayaa xoolkaas ka dhex qaylinaya maanta oo dhan muhiimadda koowaad iyo fiirsiga koowaad waxaan siisay hurdalaantiis dadna qaldan helfisterdaad baan u yaraanay waxaan ku noqday ilmahayga ama saaxanayo
kursigan ciyaalka lagu fadhiisiyo markaan ku fadhiisiinayna ilmihiira aad bay isku ruuxayaa marka waxba khaldan marka waxay dadkan health is darad markaa way garanaysa ilmuhu inuu autism yahay laakiin ma laha awood ay kugu tiraahdo ilmahaagu waa autism oo iyadu sharci uma siinayo inay ilmahaaga diagnose kareyso ay kugu tiraahdo ilmahaagu waa autism waxa aan la yiraahdo kumana dhacdo waana ka baqanaysa deen waxa inagu tiri ilmihiinu maybe uu dhagalaan marka dhaqtarka dhagahaan u diray marka dhaqtar dhagood baan tagnay dhaqtarkii dhagaha eegay marka waxaan ugu ugu dhagalay markii la exam gareeyay haddana waanu yeernay waxaan ku noqonay ilmahaaga ugu dhagaqaba laakiin ilmahaani kii hore la mid ma marka ilmo ka weyn baan leenahay inaan ku noqonay ilmahan iyo ilbahan farq baa u dhaxeeya waxa u dhaxeeya waa maxay marka waxba khaldanay dhaqaatiirti marka noo gudbi marka waxaan noo gudbisay qolada raado pediatrician doctors oo dhaqaatiir caruurta wana marka kuwi baan ugu soo xiray speech language therapy qolo ciyaalka hadalka barta markaasan process-ka saasan ku bilaabay marka 2000 kayga ruuxu dhashay 2008 laakiin waxa la diagnose gareeyay oo autism qaatay 2011 autism ka sidiisa ba horta ma jirtaa calaamado lagu kala qaadi karo oo caruurtu kuwa kale ku qaatiin karaan walaal waa su'aal wanaagsan autism ka laysma qaatsiiyo xanuun ilma aday autism oo ilma kale la kulmana uu qaadi karana ma oo xanuun lays qaatsiiyo ma autism way su'aasha soo koobantan filaya waxa jirta ereyga laftiisa cusub halkaa dadka qaar 2010kii wax ka horeeyay baan aqoonin in Soomaalida Bristol ku dhaqanaamo Ingiriiska ku dhaqanaamo qurbaha ku dhaqan maadaama aad u xogtan aad qortay halkeeba ugu horeeyay bulshada Soomaalida oo ka asiibay bulshadeeba ugu horeeyay macluumaadka noocaas buu gaagu ku jiraa walaa horta waa si wanaagsan bulshada Soomaalida qofkii ugu horeeyay ku dhacay inuu horta galan maayo marka waqtigii Soomaalida ku bilaabnayna ma garanayo laakiin xanuunkan autism gamma gab bixintiisa ugu horeysay waxa loo bixiyay 1943 waqtiyadii dagaalkii labaad ee adduunka iyo laga soo noqday dabadeed laba dhaqtar oo mararka qaar kood loogu magac daraba autism ga leftis ayaaba waxay hayeen in la yiraahdo Dr. Kanner ayaa wuxuu hayay 11 caruur oo markaas 9 ay nimayeen 3na markaa ay yihiin hablo dabadeed wuxuu ogaaday dhaqtarkaasu in caruurtani ay yihiin kali joognimo marka dhaqtarka kalena isaguna sidaas leeg ayuu caruur da'doodu ay kii hore ka waaweyn tahay isna exam gareeyay labada dhaqtaroon is ogeyn ayaa labaduba waxay u bixiyeen caruurta ay eegeen xanuunkan in la yiraahdo autism magaca aasaasigiisu halkaas uu ka yimid markii hore laakiin da intii binaadamku ba jiray buu jiray baan anagu qabaa oo xanuunka markii hore ee magac sameyntiisu iyo magac u bixintiisu waqtiyadaas intii hadaba bulshooyinka marka la eegayo Soomaalidu bulshooyinka caalamku ma kamid tahay Ingiriiskana bulshooyin farabadan baa degan Soomaalida marka la eego bulshooyinka kale ee la degan Ingiriiska miyay ku yar yihiin bulshooyinka kale ku badan yahay cudurkan sidee buu uga jiraa Ingiriiska wallahi horta qolo National Autistic Society la yiraahdaa waxay sheegeen inuu ku dhacay 583,000 oo caruur ah Ingiriiska gudihiisa uu nismiliyan ha marka xanuunku aad buu badan yahay marka nismiliyanka uu kaga dhacay Ingiriiska Soomaaliduna waa kamid nambarka had iyo jeer uu ku dhacayaana de waxba kama nihin marka Soomaali ahaan loo eego dadkeenu tagnay marka mar walba waxay naga badanuun dadka kale oo ayuu kaga sii badan yahay sideedaba Soomaalidu imika waxay raahdaan xanuunkan uu nagu sii badanayaa uu sii fidayaa marka si loo eego waa run marka dhinac kale laga eegana Soomaali ahaan dadku waxay imika xab Bristol baan ugu keyn xaafadaan deganahay caruurta uu ka sameeyay marka aad buu yar yihiin laakiin guud ahaan Bristol Soomaalida intuu ka sameeyay nambarka marka loo eego dadka kale la deganahay waxaad ku qiyaasaysaa inuu korniinkiisu yara kordhay marka waxaanu Ilaahay keen qofku markuu caruurnimada ka baxo ee uu weynaado ee laga yaabo inuu qaan gaaro kadib bulshooyinka kale ee aan Soomaalida ahayn sidee baa loo dhaqmaan meelo gaar ah la geeyaa jira maadaama qofku weynaado caruurnimada ka baxay sidee baa loo tacaalayaa maadaama la yiri noloshiisa oo dhan wuxuu ku jidayaa xaaladan waa su'aal wanaagsan walaal xaaladan uu ku jirayaa marka ilmahanu uu ka bixi karaa uu shaqeysan karaa wax caadi u qaban karaa
تصالحان ما ما حكمي ذلك جرجي قصبة ذيك شبت وحيمي نين مركا قصبة ده هجاتينه يو قلها الدجان كجرجي كجترة أي صدره نين كاس وبلمر ونين قصبة ده هجاتينه يو وش قيسنا يا وحيسودن بوهذا تبدأ نين كسيدو قصبة دي هو ذي وهجاتينه يو حريه يو حب لعبين سكو قرعة لابا بانا دو دستي بانا دي مركز كو قرعين مركا وو قيلي حوك بو قيلنا تبدوانو نمي وحانو كنو دي محادا عايو مركا سودي قرع لهذا وحانا اي اوتيسم مركا انا قنو وان حيسان اوتيسم بيوان لفان وحانو كنو نوان نو بروبلم اسكبو ذا مركا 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 قاركو ذا عروتو مركا ويناتو وشاق تيكي كران شقوين بادن بيقبان كران مركا قاركو ذا ديسانرس بيناقان كران waxa ku fiican yihiin ay aad ugu cilciliyaan waxa aad uga faa'iideysta hadii ay jirto shaqo marka la qabanayo kale wax soo noqnoqonaya oo waqti loo dadkan caadiga dhibaato badan ku ah oo meesha shaqadaas day raqanta routine di qofkaas oo meesha joogo sida dharo kale uu sameynayo waxa maanta oo dhan ka shaqeynayo calaamada autism ka qabta aad bi shaqadaas kale ugu fiicnaanay waxyaabahan isbedelay ha kambaniyada uu shaqeynayaan aad booga helaan marka ilmi uu shaqo tagi kara laakiin xanuu iska wadanaya waan kala duwan yiino qaar kood waa free safiya een aad buu kacsan yahay marka kuwaas kale waxa laga yaaba inaad istishaan marka ay filean noqdaan oo kale laakiin meelo gaar ah wax lagu baro oo iskuulo special iyo waxaas ay wadaleeyeen waana waxna wala wala bara su'aalaha intaan sii wadin cidii doonaysay inay su'aal weydiiso halka ay imkaan marayno wala tixgelinaya gacanta inay taagi doonto say halka uga qayb gasho adiga wala su'aashan weydiinaya waxa weeyaan ma jira qofka ilmaha autism kaamilay xanuuna kale sida suuxdinto kale ilmuhu ma yeelan kara suuxdin su'aasha labaadan weydiinayaan waxa weeyaan ma marku qofku weynaado sida imka sheegi soo kale waxa tiraado wuxuu leeyahay waxyaabo uu ka helayo ilmahaasi ma lagu siin kara caawin sida ilmahaasi wuxuu u heli lahaa haduu dalka joogo way su'aasha wax kala ka soconaya ninka adiga dambe Saciid waxaan balaynayaa qoraaga buuga su'aal baan qabaa qoraa dhakhaatiir badan baa wax ku doodaan autismka wax keena talaalka tusaale ahaan waxa jira dhakhtar leh Richard Matt Mareykan buu ahaa wuxuu ku doodi jiray talaalkan caruurta inay talaalno markay dhashaan ayaa keena autismka marka sheeko dheer weeye dhakhtarkii meydkiisii xishi baa laga helay adigu ma kula tahay inuu keeno talaalku autism aad baad walaal u mahadsan tahay sida bini'aadanka kale ay xanuunadu ugu dhacaan carruurta autismkii waa la mid xanuunada kale dhan ay ku dhacaan laakiin xanuunka aad sheegtay markaa suuxdintu waaba ka had iyo jeer ay xiriirka leeyihiin ba autismka waxay leeyihiin ciyaalka autismka qaba had iyo jeer kali joognimo markay yihiin waxaa laga yaabaa ilmihii inuu sameeyo inuu meel kaliya mararka qaarkood uu ku dhaco inay meel eegaan oo kelidoodu isku mashquulaan dabada isku mashquulkaas haddii ilmihi aad kugu sii mashquulo wuxuu soo hoos gelayaa epilepsiga suuxdintaas marka ciyaalka autismka qaba caruuro badan ayaa waxay u weheliya suuxdinta wala oo caruurta badankooda suuxdinta way raacdaa talabaad waxaan ciyaalka maadaama ay yihiin kuwa shaqada markaa wax ku celcelinaya shaqooyin ma helaan way helaan walaalo kuwa uu markaa uu khafiifka ku yahay shaqooyin bay qabsadaan waxyaalo badan bay qabtaan waxaa kaloo jira iminka youtube way wada access baynu leenaa wayn geli karnaa haddii aad ku qortaan oo kale nin la yiraahdo Stephen Wilcher ama human camera waxa uu sameeyay wax gaar ah cid gaar ah sameeyay jirtaba waxa la dulmarinaya magaalada London deeska bidaaba London ba Hargeysa hadii imi ka diyaarad lagu dulmariyo oo soo eegno intee leeg baad ka xasuusan kartaa inaad Hargeysa wixii aad ka kor markaad uga baxday aad sawirtid ninkaas waxa loo qabanaya 5 iyo 4 daqiiqo la soo dulmarinaya London dadna waxa loo qabanaya 3 isho wixii uu soo arkay markaa diyaaradii duubaysayna kamaraday lahayd wixii uu soo arkay inuu dhamaantii wada sawiro dabadeed waxa la isku tirinayaa ninka sawirada uu sawiray iyo sawirada diyaaradda soo qaaday xabad ma khaldan marka mararka qaarkood maskaxdooda maba gaari karaanaba marka shaqooyin way heli karaan waa wax walba ay qaban karaan laakiin xanuunka suuxdintu uu ku badan yahay
سؤالك كله شرمارك تا تلالك آدي آد وحا كيليا السوماليو كهذا الشعر أما أنا سؤالك وقو بدن اللي ويديا كي غير مركا ودن لغاين أنا السوق إسكا مرينو مركا قاركود وانستيلينا مركا قاركود للكو تشيفسانيا مركا قاركود تقامدا كودونيو قليا وانكسو ساريا تبدأت سوماليو دين سؤالها ويس ويدينا ويسكا ففرانا سؤال شيء يقول بدل اللي بدي أك هاجر محاجة خلطر لأنه حنا على كيجر واوتيس مركان كيجر واوتيس من الناس سؤال شو كحكي له يقول هذا ما تلاش تبدينا تلال خاص وحلا يراه هذا وحلا قت تلال عيال كان وحلا يراه إم إم آر مركان إم إم آر خاص واميس ليس ممبس روبيلا ومركان وان واتشاد عادي قنشبرر كي يتشاد عكلو ده كشر مركان كده كان عيال كوا لقت تلال نسيبنا كيغر مبا تلالانا وانا اوتيسم بو كيغر نقيب بضان وحن مركا كشيغي ينانو تلال كاسي مركا سامين كلها هين عيالك مركا هدهو تلال كاسي سامين كو يران ايو لوران ايو هرت بعدا اوغوين با ايه كشيكيغا اوغوين با وحا سمينين دخترا والي رادو اندرو كفيل دختر كاس وحا يهيد سقالية تمسا نكور 1998 دختر كاس وحو سكو حوري عيالك واحد تلالا أو تلالك على سيا سنة ذي برد مركيهين عرورتين الواحد نوجانا سنة ذي برد مركي نقولنا يان إنه أوتيسم كي مركا على مديسي لو ده دريمي مركا واحد يسكت بقى ما وقت جي تلالك اللي سيا الماء هي وقت جي الماء هو صوب عم بحيي حنوك يا أوتيسم جاهي سيدا درتيد مركا نختار كاس وحيل كسمية إنا مركا وتلالك على حيل للي جاهي أوتيسم وضد كبدن كود بكود بعوره لكن سيدي بارتان لوغو ودي اي مركا لرادينيه اي نيكي دكتور كا لاغو لها عده دخاتير بدن هاوشي غلان ريسيرش بدن لسميهي وخا لسو اوغاده انانو اوتيزم بيو ام ام ار وخيرتون اسلا لهين نيكا دكتور كينا مركا وخه كلوميهي لايسنكيسي دكتور نيمو وخي يودن مركا وا لاغا ودا قاداي انا وخه عدين كري واي وخي بركا هورو شيغاي و عدين كري واي ها وان غرت marka wax hadayna lama laha walaal waxa jira cudurro dadka bulshada caadiga ah ay takooraan oo qofka ama magac ay lagu bixiyo ama si uu u takooran yihiin bulshada ingiriisku maadaama nus milyan caruurta kamid ay arintaas la soo darisay sidaba loo dhaqmaa ma fadhiixada jira oo ciyaalka kale marka wax la baranayaan ma meelo gaar ah wax ku bartaan bulshadu sidee u soo dhaweysaa arintaas bal looga waran caruurtu maxay la kulmaan walaal caruurtu barka qurbaha leeyo waxa kaliya lagu tabaca abuurta waa caruurta Soomaali ahaan iyo dadkan kalaba kulay dad badan oo marka xanuunka kugu oranay ilmo de autism haysta anigu waxba kama soo qaado laakiin dad badan oo waalidka kamid oo dhibsan kara way jiraan kayga yar dhaqtarkiisa meesha marka dhaqtarada ciyaalka la tago lixdi bilood ama saddexdi bilood marba waan aragnaa marka dhaqtarkiisa maal maalmaha kamid ah waxaan kula kulmay dhaqtarka inaan marka Soomaaliyada marka ilmeer wadato ka bacdi aniguna waan garanayaa muhiimada meesha aanu yimid oo marka dhaqtarkii keygeer baan u yimid iyadna way garanaysaa gabadha kale ilmaha yar wadata muhiimada ay meesha u timid marka oo reer waa wax iska cadba marka gabadhii waxay bilowday inay ilmihii yar la cararto gaadhigeedi la tagto gaadhigu ku dhaxidho ilaa intan ka baxnay ilmihii yar gaadhigu ku dhaxayso waxa kale oo arkay maalin kamid ah maalmaha aanu keygeer safar la galayo la dhoofiya ayaan airport ka Addis Ababa anoo jooga ayaa waxa ay ugu dhacay markaa ciyaalka autismka kuyuugu u dhiba meelaha buuqaan garaneen u dhiba environment horoonay ku jirin markaa ay soo galaan u dhibaya tabeed imagine aro kaageera la taraafarayo meel kale la soo galay waxa uu sameyn karo tabeed ayaa meel kuyuuna la galiyay kuyuugisan ugu jirnay tabeed waxana waxay aragtay gabadh markaa immigration kamid Ethiopiaanka waxa gadan markaa fadhid gabadh intay soo wareegtay bay itimiyo markaa waxay ugu tiri ina maray dadna kuyugi bay ga saartay meel kale gelisay wixii aan doonay hore ugu dhameystay dadna waxay ugu tiri ilmaha yar waa autism waan garanaya kuyugan ma xamilayo maca salaama hore u dhaaf markaa waan sii wareystay intii waxay ugu tiri anigu Mareykanka baan ka yimid ilmaha yar autism baan leeyahay dadna saasan ku faansanaya laakiin dadka badankood ma faansana iskuulada ay tagaan marka caruurtu waxay ku xulantahay marka kolba
sida waalidku markaa uu doortay iskuulka uu ilmihiisa geeyay ciyaalka autism ka haya ama ciyaalka kale naafanimo ama any special needs haystana waxa loo sameeyaa wax la yiraahdo special needs statement bayaan marka like document ilmaha yar la soconaya oo iskuulku aanu dhaafi karin ilmaha yar wuxuu siinayo iyo waxa uu qabanayo wixii soo dhan wixii ilmaha yar loo dhigi lahaa statementkaas lagu qoraa inkastoo sanadkii 2014 la beddelay magaciisa loo bixiyay educational health care plan oo marka dhakhaatiir macallimiinta waalidiinta iyo cidii la shaqeynaysa ilmaha yar intay warbixin soo ururiyaan sidii ilmaha yar wax lagu bari lahaa ayaa loo ururinaya ka ayaa iskuulka loo dhiibaya iskuulkana lagu la xisaabtamaya lagu qoraya mar walba waalidka ayaa xaq u leh ilmaha ay geeyaan iskuulkooda dadka anagu family ahaan waxaan door bidnaa special school geeyay laakiin suurtagal ma tahay dadka caadiga carruurta caadiga ah iyo carruurta autismku iyadoo aan la kala saarin inay isku madax ku baran karaan suurtagal ma tahay haa waa suurtagal autismka waxa jira qaar aan waxbarashada ku adkayn qaar maatiska adiga ka horeynayaba mar maskaxdoodu adiga ka horeyso laakiin aan sharbaan xilin karin maskaxdoodii laakiin waxaan la dhiganaya waxaan oo dhan ay dadko dhan ka horeyso laakiin shaarkiisa surwaalkiisa aan xilin karinba waan gartay halka hadaba imkaan marayno maxaa su'aalaha ka iman kara hadii ay jiraan chance ka wabixinina magacaygu waa Hodan Cabdiraxmaan waan u mahadcelinayaa qoraaga Saciid waxaan hayaa dhowr su'aalood su'aasha koowaad waxay tahay maadaama ilmahani aamusan yahay uu yahay ilmo aan hadlayn sidee marka ugu horeysa la macaamilka xaafadda dhexdeeda ay isku fahmayaan ciyaalka iyo waalidka la hadalka ka dhaxeynaya marka su'aashida labaadna waxay tahay wax heredity ma leeyahay oo jiilka ka dambeeya oo kale uu ugu gudbin karayo hidde ahaan ta saddexaadna waxay tahay maadaama atri iskuulka markuu dhiganayo laba choice bay leeyihiin waalidiintu inay iskuulka geeyaan iyaga u gaarka ah iyo iskuulka bulshada kale bay dhiganayso iskuulka bulshada kale ay dhiganayso marka la geeyo sidee bay macallinkii iyo maadaama yahay qof aamusan oo aan isagu hadlayn ay macallinkii iyo ardayda kale waxa ay wada hadlayaan wada xiriir karaan communication ka dhaxeynaya adoon walaal aad baan mahadsantahay carruuraha autismkii kaliya maaha kuwaan hadal marka qaar badan oo hadla way jiraan laakiin aniga keega yar ma hadlo dabadeed sideed markaa su'aashu waxa weeyaan sideed u isku fahantaano marka aad wada xidhiidhaano marka aad guriga wada joogtaano markii uu yaraa waxa dhici jirtay aad dib ugu cunto xumaa dabadeedna cuntadiisuna aad bay markaa laba wax uun cuni jiray intaa waxaan ka ahayn haddii guriga ka waayo waxba ma cunayo marka ilmihii yaraa si aan isku fahanno markii dambe wuxuu sameyn jiray intuu gacantayada qabto ayuu khaanada uu ku jiro nageyn jiray dadna markaas aanu sameyn jiray alxamdulillaah taasi waxa ay barigu yaraa imika markii iskuulka tagay iyo gurigaba waxaa loo sameeyay program la yiraahdo maadaama aanu hadlayn in ay dadkan wada xiriiraan dadku waxaan qaadanay markii hore program la yiraahdo BECS BECS-kaas waxa la yiraahdaa waa picture exchange communication system dadku waxa dhacay waxaan sameeyay gurigaaygu sidoo dhan yahay wada sawir baa laga qaaday waan wada sawir sidoo dhan yahay macnaa qalabka guriga yaalay wuxuu oran lagu beddelay waa wada sawir qaybta cuntada qaybta hurdada qaybta wixii oran dadku marka waxu sameeyaa ilmihii marka uu wax u baahdo wuxuu soo qaadanayaa folderka markuu soo qaato wuxuu sameeyaa waxa uu doonayo ay ka soo saaray markuu ka soo saaro aduu ku dhiibay dabadeedna adigii markaa waad garanaysaa wixii ilmihii u baahan yahay waxaan bilownay program kale la yiraahdo Makton programka kale wuxuu sameeyaa waa sidan dadkeenan dhagoolayaasha kale ay isku wada hadlaan marka software baa jira waan soo iibsanay iskuulkana waa loogu dhigaa week ama maalinba calaamad baa la soo baraa calaamada la soo baro baan ugu guriga ku baratis kareyna dadna waxaan nagaan wada arday marka anaga iyo isaga iyo wixii oo dhan dadna maalin baan wada wadnaa marka calaamada soo siiyo taas aan ka fududaatay BECS-ki marka taas aan wadnaa imiko calaamadaha san la sameeynaa isna calaamadaha soo sameeyay isla arintan tan ka dhixin waxa laga yaabaa idinku waxa jirta dunida technology-geed in hagayo waxa laga yaabaa ilmaha uu inuu helay nidaam technology ku saleysan oo aad ku shaqeysan Soomaaliland dowr jeer baa timi imkana wad joogtay ma laga yaabaa cudurkaasi inuu jiro oo dadku aanay fahamsanin wax kale haystaan
هرگیستان اگه وارد خواب مگن آدای وانی ماته یا سنت کستا اما لبایی سنت داد مربانی ماته اوتیسم کنه او کبوه آد بوق به هرگیس لکیل مرکه داد کی مگرنه مال مال ما هکمی داره واحد عای آنون تنها کن کتگین و هنگش قید چری وسایر دو رفه فنت دوست دارم بسکیمیو یه دعات اسکا هر فردیا ایا با وحیمی المیر مرکه و کوبیت من چری المهاس دادن کو قیاس کرد گارو کو سوال لابی دوست دارم هم کن ودادن تو کلره دعات کسی داد دکته با المی گاری که کتگی میاد الله میلو چوگو المی وگرمه دوست دارم دعات الکن إذا عدا مركب الجود بافية، المية راه مركب بافية ليري مقعد سبي ويدين مقعد أبو الشاكي، مركب إذا عدا لقى بافية أنا مقعد ويدين مقعد خلو إيش شاكي، تبعنا المية راه مركب عن أركي وانس كلا فريست، سيدان مركب إيش كل شيء كيسنا المهاير، وحى إيسو بحلي المهايرين أو تيسبيان، لأنه حنقول وارياده هن إن كان أنا كحينا يا وحنجيني يا جورجيجي مركب لوي مادة والد كيو هلا جورجيجي هلا وي مادة. لأن كيرا مكحي رمضان بهاد مرك عيال كاوتيزم كا قاركود سدا كاي غير دايت كوديو عنت عنز دو ادو حنتا قاركودنا عنتدا هدي بلابان ما بوجوجيان والله ما علم ها مركا دا ديس ديدن او بري سو ديبتيد المهاس كنترول مال مركا وودايا جوجين waxay namada idaacadu yimi waalidkii ka yar dhalay oo raadinay way yimaadeen mark لأن جورجي ما يقولي ما ديره، المي هي رأي عنتدي عناي أركان، مركز سكوي له هذين، عنتدي كتشوتشيو مع عناي، ما تشوتشني عنتدي كداي، ده إنه واحد وويديو مركز واحد كوري، هنا ير محاك خلدا، مركز رأيت واحد يقول هذا كاي جير واحد يصنع ميلها سديد عيالة، والما هي جلابات، هذا الكوكر راجي، إمكوا هذلي، ده بدنا جواردي عيال كي ولع عياري، بجوارد بكوذا لابيان، مركو كل لابو ما نكستو ولا ما يبيده. مرکا گروهی مسافر نیا هاتن. دوباره نکیه را ای کنتاگ ماله وحما ماله وان وار وار استی. دوباره نو حیش اگر نانو هدی چرین سدایی های ایم که کردی نیو حور. دوباره حکوری حنون که وحلا را متقاعد نو. اوتیسم بالای رایو. مرکی دنبوان سلف نانو حکور کیر با متقایو واکس. مرکا هرگیسه او بیپا عدبان ویچرا. کیارو کلا حتی استاد هاوس کمان کارک. مرکا ویچرا. دکتر نو عاسو کلا. هرگیسه مدام ویچرو. محاط طلاء ما دامت بوجا نظم الكو هرسك قرتي الصومالي هان أفكر جيسة شوقة عن وحول بصوري كرين عن تجنور شيء جيسل كل حين محاط طلاء هاي صايد دوني سا المهي ساس إنه كله تعالو تهرتوا نل نل نلشي نابس كبا أرق بو ده أنا كنا وانقرن أشلي وبن أرجيسة بكتي مركب والد كي المهي يرى دمو شقتي بو مركب أبو قلبي بدا بابا إنها هاي ستة لكن عرورتن أوتيزم كا واحد وجود درانو إن حالك يلا جو حريه مال ده لقطة لجا حريه قرية على جو هاي هواش وجو بدن الماء كله عصوات هست المي حرية على السيو هل إسكت بس على صعده هل إيجو ما عليك هم إذا إن شاء الله إني بدنا بويس كنا قندونا أو ملح بنان دونا يا ده وحنو كل فهم دونا لكن هذه المي مركل السوق طبعا إنت اللي راضو حالك لجو حرا قرية داقتي سلو جو حرا ما قل لجو حرا عدد لو دي دو قف وانا كله ها مركب واحد كور واحد كتلين لهاون تقولي دي بتوه بدن تاعي إلما هايرنا هلا لا دي دارون دحلك دي إنه المور دحليه هرت واحد لسكن دحلك هرو أو تيزم كума أنا كا يو حاس كي كي يو كي كي يربا دي إن إيبان على كعاد تبدي يجي لفتو دوي رادني عند خاطير تو واحد بل واحد كيانا ووكم مشغول سنين وأنا أمر إلى هاي ولي سار لين لكن واحد حال كيانا ولي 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 واحد شباب الله ما هاي واحد كيانا ليس من قاعد سينكر عدين يوم رحلت ويا أنا مش فاكر هاي بس ولي ويبارية ولي ويبارية ما أنا قرنا يوم رأيت ما بكو شرتي سو ما سيش معناها ما دام أنا سكنترول كريني ميانة دي بحين سكول كينو تجاود تندس لحلقة سكول ده لقينا يا معلمين تو تبريهين وأنا سيد الله دقمنا ويا قانا مركا أدو من مرد بعثوا كان اسمه مركا لان بحنا يا هدية شرتوب قصنا عنا كرانا ودنا لو ذا يكرتان وقيسسكي ناما وحصل سكرات مقشين سيدت بدنا كرايو مقلان هدية سؤال توسط حينا والسود وينينا هدية ترك كرات حينا والسود ويني مركا بفكي دوني هالكارون نجاق صبيرو
ولا رضيع. بسم الله أنا وحن ويديني وسؤال نوحن شعلنا بالعروض تندقل كسي سكوين وحن قرينا كوي روح عفضها يا لوبحي سودي بدين فرعون باللوبحي أدبوح أركب سحب بودي ليا سحب مع بصد سحب بودي ليا حيوان سحب بودي ليا دك سحب بولا هنا يا فرعون بس يلوه بحي مرك أيه تدقل كسي سكوين على هذا تدقل حمل واركة أو تيزمكم ولا وحول بدين مرك قف خبيرة واحد هذا يشير وغسي خبير سنون والد إلمو أو ديزا ما يستو تهاب دقال كا يالو بيان أو تيزم كمي دا واحد شيرا أدقا قاس هلقا كمير دافي كرتين ويس ديلسان مركا عرور بانو عرق كارين غيلانو مقل كارين أدو هلقا سكا مريوس كا ديليا ويس شيرا أدو واحد إساون كا إيمان يس مركا قاركود دا هدي آنو هدلين إلمهي waxaan noqonayaa inuu marka isku furfuro kale marka dilmadan uu ku dilaya anay ka ahayn inuu ku dilabe inuu adiga marka uu kuleeyo attention ku soo jeedinayo aya laga yaabo marka waxa la oran kara calaamadaha waa kamid dagaalka faraha badan ha qaar kood oo la yiraahdo safiya waa kamid qaar kood waxa jira waxa madaxiisan wuxuu la dhacayaa gidaarka dibna maanta oo dhan marka waxa loo siinayaa helmet koofiyad gidaar ka guriga waxa lagu xulaya bush waxyaal way jiraan qaar badan ba jiraan qaar badan ba dadka laaya way jiraan oo badan oo ilaahay ay u yeesro way jiraan la buugaaga waxaan ku arkay adoo soo xiganaya qoraalay samaysay hay'adda caafimaadka adduunka WHO xogta ay soo naqlisay hay'adasi mushariis qaaradaha ku badan yahay caalamka ilaa hadda wax kaid maxaa laga sameeyo sidee looga hortagi kara gobolka Soomaalida ku badan tahay ma jira Soomaalida ilaa hadda inta ka ogtahay wax iskaashi ay ka sameeyeen ama ururo dadka Soomaalida arinta la dhaqmaya ay sameysteen ama wax nidaam ah oo kale oo bulshada ka timi oo gaar ahaan Soomaalida oo ilaa hadda arinta lagu wajahay mid kasta qof kastaaba gaarkiis uu buu wada taaleeyaa walaa waa su'aal fiican inkastoo horta Mareykanka tagin waxa ay u maqalaan inay ururo sameysteen marka urro gaaro marka ciyaalka oo Soomaalida marka lagu raahdo ilmaha waa autism waxa koowaad horta u baahataa waa information waxaan xusiyaa muxuu ka yahay marka meel loo noqdo inay sameysteen waan maqan marka hadda dadku way soo fahmayaan marka waxyaalo badan way sameeyaan insha Allah marka waan maqlay way sameeyaan buugaaga hadan soo noqono daabacaadiisa iyo sidoo u faafayo Soomaalida markii ugu horeysay ee buugaagan saameynta leeg buu keenay inta aad u koogtahay ama Ingiriiska ama Bristol markii hoos loogu sii dhaadhaco buugaagani dad badan ma yeeshay oo arinta tixgelinay horta buugaagan anigu horta wax hore ma qoray jirin buugana waa kaygii ugu horeeyay qoro isagina sidaan imika qabo wuxuu noqday buugii ugu horeeyay noociisa dabadeedna dadku imika aad bay soo weydiyaan beel imika emailkay guu buuxa dabada su'aalo la soo wada weydiyaa waan ka jawaabaa marka saameyntiisa uu iska leeyahay dadkuna aad bay u soo dhaweeyeen meelo badan oo aad u soo dhaweeyo jir iskuulka kayga yara tagalafdiisu way soo dhaweeyeen marka waxay ugu raahdeen number badan bay iguna qaatay oo buuga marka waxa ugu leeyahay aad baan ugu baahnaan in information Soomaaliya oo autism ku saabsan aan helo marka number badan bay iga qaateen maadaama markii aad cudurkan la kulantay mid ka mid ah carruurtaada ku dhacay aad isku dayday inaad macluumaad hesho oo aad meelo badan tagtay macluumaadkan badankiisa Ingiriis noqday adigu ma soo aragtay inaad tahay qofkii ugu horeeyay ee Soomaaliya ee qoraal Soomaali ama buu ka sameeyay cudurkan walaahi illaa imika maan arag buug igu horeeyay waa af Soomaali la yiraahdo af Soomaali ku qoran balse way jiraan warbixinooyin badan oo autismka lagaga hadlayo internetka ka buuxa laakiin buug la sameeyey oo la leeyahay autism buu ka hadlayaa maan arag qaybihii u dambeeyay barnaamijka aynu soo gaarnay
waxaan doonayaa mar labaad aan tixgeliyo dadka harsan ee doonaya arintaa inay wax ku darsadaan. Waxaan laga yaabaa talooyinkiina imika caawa halkaan isku wadaarsanayna inay qof inaga fog oo arintan ay taabatay ay caawiyaan. Marka qof kasta xog ka hayo halkaan inala fadhiyo haduu jiro walow ha yaraatee oo soo dhaweynayna inay ku darsado barnaamijkan la doonayo dadkaas inay fahmaan. Horta walaal dhamaatiin waad mahadsantihiin, walaalka Siciid isaguna waan u mahadsan yahay. Actually waxa weeyaan waa mowduuc aad iyo aad muhiim ah, laana waxa weeyaan mawaadiicda maxay Soomaalida aanay maqin ama aanay ka warhayninba. So marka horta waa very important subject. Marka anuu comment baan ka dhiman lahaa, magacaygu waxa la yiraahdaa Faadumo, waxaan ahay medical doctor baan ahay. Hadaan ka hadlo dhinaca caafimaadka, daraasadka ama assignments-ka laga soo sameeyay autism-ka, horta marka hore waxa la yiraahdaa autism-ku waxa weeyaan wax xanuun neuro psychological disorder baa la yiraahdaa. Marka waxa wuxuu u dhaxeeyaa neuro iyo psychology labadaba wuu isku jira. Marka waa xanuun ilmuhu marka uu horeysaba uu ku soo dhashaba, laakiin ilmuhu markuu yar yahay lama ogaan karayo ilaa markuu weynaado, waqtiga uu hadalka bilaabayo oo ay u dhaxeeyso 8 bilood ilaa 10 bilood, waqtigaas uu ilmuhu waa inuu hadlaa oo kelmadaha u horeeya baba mama ay u horeeyaan, waqtigaas uu ilmuhu hadlaa. Marka waxaan kala aan doonaa inaan ka kumad gareeyo MMR-ka talaalka, laakiin walaalki baa already sheegay. Marka waxaan doonayaa bas inaan u sheego bulshada in adduunka oo dhani uu ka siman yahay xanuunka la yiraahdo autism. Soomaalida uu ku badan yahay, meel kasta uu ku badan yahay. Anigu carabahan joogi jiray meel walba autism-ka uu ku badan yahay, laakiin anaga mushkiladeena waa maxay ma garanayno. Xataa ilmihii hadduu autism leeyahay, ilmihii waxaa lagu tilmaamayaa inay wax ka khaldan yihiin ama waa la caayaa ilmihii. So waxa inaga dhima anaga awareness-ki psychological disorders-ka walibana aad iyo aad baan ugu hooseyna awareness-ka, xataa dadkeenu ma yaqaanaan. Yaani hadii xataa arkaan ilma yar ama qof weyn oo psychological disorder leh, waxaa la oranayaa qofkaasi ama wadaad ha loo geeyo ama waxba ka khaldan ama waalan yahay, something like that. Waxaan kaloo aan sheegi lahaa autism-ku waa xanuun psychological ah. So every psychological order wuu la xiriiri karaya autism-ka. Intaas aan ku soo gabagabeeyaa. So thank you. Jeedinaysaa waxa tiri dhulka carabaha iyo Yurubta waa la fahansan yahay, laakiin Soomaalida ma fahansana. Maadaama sarkaal caafimaad aad tahay, caafimaadkii aad wax badan ka garanayso, tala maxaad haysaa ah sidaa isaha loo dhaqmo? Wallaahi anigu talada muxuu ahay waxaan siin lahaa dadkeena. Yaani imikun baanu soo koreynaa, imikun baa xaggii health awareness-kii uu noo kacaya. Marka horta waxaan talin lahaa in aanu helno psychological consultants badan inaanu helno, iyo in bulshada la wacyigeliyo meel walba, idaacadaha, TV-yada, meel walba dadka seminaaro loo sameeyo, cid walba qofkii u fahansanaado information uu ka hayo, si markuu ilmihiisa uu ku arko calaamadahan uu ula yimaado dhakhtarka ama psychological consultant-ka ugu dhow uu ula tago. Soo marka waxaan kale oo aniguna aan soo jeedin lahaa ama ay aaminsan yihiin dadka inta badan autism-ku wuxuu la xidhiidhaa disabled disorders-ka. Inta badan waxaa la raaciyaa dadka disabled-ka ayaa raaciyaan. Ha, naafo maaha, laakiin disabled wayan because of la mid maaha dadka normalka la mid maaha. So marka waxaa la soo jeediyaa in ilmahaas aan laga dhex saarin bulshada, si hadhow toole mustaqbalka aanu ka duwanaanin bulshada kale. Yacni inuu isku iskuul ay dhigtaan, in muxuu ahay ay israacaan, ay wada ciyaaraan, inaan lala dhaqmin si ka duwan sida maxay caruurta kale. Ha, because of si future-ka dambe inaanu ka duwanaanin dadka normalka ah. So marka waxa weeyaan waa negative maxay effect buu ku yahay in laga dhex saaro maxay caruurta saasa. Intii aad Soomaaliland joogtay ama dhulka kale Soomaalida, ma ku aragtay astaamaha autism-ka? Ha, waan ku arkay actually. Waan ku arkay dad badan, waan ku arkay. Yaani xataa dad waaweyn waan ku arkay. Oo xataa hadhow tolo waxay keenaysaa in qofkani uu confidence-kiisa u waayo, in kalsoonidi u waayo, uu maxay hadhow tolo depression ku dhaco, uu noqdo qof independent, uu noqdo waxaan u jeedaa qofku noqdo dibbilinta, noqdo yacni uu ku tiirsanaado dad mucayan. Ha,
oo qofku aanu shaqeysan kareynin ee walibana you know muxuu haya bulshadeena ma caawiyaan dadkeena yara ee ka duwan dadka normalka ah yani bilcaks way ku caayaan marka ma la oran kara hadii aan dawo toos lahaynin hadii dhaqanka qofka loo sameeyo la wanaajiyo way wanaagsanaanaya qofka dabciigiisa exactly ha walaalo maxay aslan treatment autism ku waxa weeyaan behavioral therapy iyo cognitive therapy baa la ilaahdaa soo waa in dhaqanka ilmaha iyo maskaxdiisa waxyaabo aaminsan yahay laga bedelo la koriyo si uu u noqdo qof lamid ah dadka kale caadiga aad u maasan tahay tirooyin aad u muhiim ah inay soo gaarsiiso aad iyo aad u maasan tahay magacayga waxa la yiraahdaa Umar Haaji Nuur waa farxad inay dhalinyartu daraynayso ee arrimaha khuseeya ee bulshadooda kala baan garoonkayga marka leego macallin baan ahaa markii hore Soomaaliya ee intii qurbaan aan joogeyna in aad baan faraha ugu la jiray ama aan arrimaha qoyska caruurta iyo waxyaabaha la xiriira marka xaaladda autismka iyo qaar badan oo kale oo sida Down syndrome-ku ay ka mid yihiin in aad iyo aad ayaan ula socdaa in ikastoo iska ka gaabisahay imikadan wuxooga qoritaan ayaan faraa ku hayaa oo arinta ku saabsan marka koowaad ee Saciid waa si gaar ah ayaan leeyahay congratulations hambaliyo waad mahadsan tahay mid kaliya ayuu ma waxa filayaa uma baahna khudbad kale in wariye runtii su'aalahaad weydiinaysay su'aalo fiican ayay ahaayeen nimayo waxa weeyaan bulshadu waxay isu qabataa unbay qabsataa in waxaan idin kula talinayaa oo aan idin soo jeedinayaa ee dadkiinan dhalinyarta u badan waliba aad academic u badan tiin baan filayaa oo dad wax soo wada bartay tihiin ee dadku waxay sameeyaan wax la yiraahdo activist oo qof ku qolo waliba xaalad bay daba gashaa oo ay ka warkeentaa oo matalan timing-ka uu Saciid wax ka qoray ee ah matalan autism-ka ayaa dad isku taxallujiya oo sida uu cilmi baarista ugu sameeyaan dabeedna siday bulshadooda wax uga qaban lahaayeen ayay keenaan marka waa garoon furan waa ciyaar furan waa takhasus furan marka gabdhayo wiilalba waxaan idin leeyahay war hal idinka helo qaar daba gala oo bulshada u dhaqdhaqaaqa oo qoysaska ay arrimahan hayaan u taga oo waqtigiina u hora ma oran kartid dhaqaale xumaayiga hor jooga ma oran kartid wax uga wacyi gali la'aantaasi waa cadawga koowaad ee ina haysta hadii war la helo tala la hel hadii war la helo tala waa la helaya marka anigu dhalinyarta waxaan idin ku wada talinayaa inaad xaaladaha daba gashaan activist-ka noqotaan isku daydaan inaad ahamiyad siisaan bulshadiinana ugu adeegtaan taa horeysa waxay tahay inaan Saciid Maxamed Xuseen oo caaw halkan nagu la wadaagay buugii uu qoray iyo waragnimadiisi inaan ku bogaadino arintaas oo ugu mahadnaqno waxaan ku bogaadinayaa in waayihii uu la kulmay iyo dhacdadii uu la kulmay aanu isku koobine oo inaan la wadaagay bulshadii si la wadaagay intay halkan joogta iyo intay gaari doontaba waxaan waxyaabaha inuu baahanahay in cid kasta ay sida yeesho wana astaamaha ee bulshooyinka ilbaxa ah ee horsocodka ah in aqoonta la baahiyo weeragnimada la baahiyo loo kala faa'iido ta kale doonayaa inaan tilmaamo in xasuusi waxa weeyaan imika magaalada aanu joognay Hargeysa oo kaleeto iskuul baa ka jira inkastoo wali bilow yahay autismka iyo arrimahaas caruurta qabta lagu daryeelo Axmed Cabdidheere iyo qoyskiisa wax laga yaabaa inaad garanaysaan Axmed Cabdidheere qolaya siyaasadana uu ku jira ayaa sameeyay laakiin iskuulkaasi waa bilow waa fikrad inagu cusub baahidu runtii way jirtaa caruur badan baa lagu hayaa waa iskuul u baahan gacan dawladeed iyo mid bulshaba u baahan ugu dambeyntana ay tahay in dalka oo dhan lagu baahiyo oo meelo badan uu gaaro lagu baraarugsanaado ta saddexaad oo tala xidhiidhana waxay tahay in arrimahaas ay noqdaan runtii arrimo bulshadu ku baraarugsan tahay oo dawladdu loo baahan yahay barnaamijyadeeda ku darsato oo lagu baraarujiyo warbaahinta loo mariyo axsaabtan tartamaya oo kaleeto inay barnaamijyadooda ku daraan caruurta autismka qabta iyo caruurta kale ee baahiyaha gaarka ahba leh intay kaalin ay ku yeeshaan dhaqaalihii dalka iyo miisaaniyadii dalkaba ku yeeshaan jaamacadaheenu cilmi baaris sameeyaan oo la ogaado tirada misalan jirta wadankoo kale la ogaado
تواجد دمبيستان تلمامي واحد هي مقعو ورون سعيد وحقات مقعي أوتيزم وانكو بوغادين ايا ما تهدو مقع عصوب قادين لها تددكو ما يفهمين مقع عصوب الصومالي وإذا ما قارتين واحد ووتشيدو واحد شرم مقعي بضان وحنونا بضان ما عذر بضان ويوغو مقع الصومالي اللي ولي اللي استعماله مقعي دافق غلطة سيدا مثلا تونس وان مقالي تونس عقار شوبة للا صومالي عند عسايا للا هذا لا تبضان بتونس استعماله وان نغانا دوميدا كانعو ملاريو tabban baa wali malaria isticmaala waxba dhibaato ma laha magaca la isla garanayo aakhirkan way soo bixi doontaa inaynu helo magac sax ah oo ku haboon marka aad yaadood mahsantihiin assalaamu alaykum raxmatullahi wa barakatuh aad baad ma sa'al saciid maxamed xuseen aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay aad baad ma hadsantihiin hadalkiisaas wuxuu ugu dambeeyay barnaamijkeenu kaga hadlaynay aan arinta autismka oo markii ugu horeysay Hargeysa lagu soo bandhigay isla markaasina Saciid Maxamed Xuseen uu noqday qoraaga ugu horeeyay arintaas qalinka u qaata ee Soomaali badan oo aanu anagu caawa kamidnahay indhaha loogu furay oo ay ka hadlin hawshaasi dad badan ay tarooyin ku darsadeen isla markaasina ay tahay arin wali ugu boo aan fari ka qodnayn oo bilow ugu horeeyay joogta nasiibna aanu yeelanay inaan markii ugu horeysay ka hadalo oo aanu falanqeyna arintaasi barnaamijkan daawadayaal intina caalamka naga socota waxa uu soo hoos galaya barnaamijkeena ay horaba u wada soconay ee ku saabsanaa gorfeynta buugaagta waxaanu halkan aan ku gorfeynay buugaasi uu qoray Saciid Maxamed Xuseen oo ku saabsan cudurkaasi loo yaqaan autismka oo inta badan caruurta ku dhaca xagga qurbahan oo badan laakiin haddana la xaqiijiyay in deegaanada Soomaalida uu ka jiro laakiin aan sidaasi loo fahansanayn dhamaantii wa telefishanka Hoon Cable oo idinku dhaafay assalaamu alaykum ورحمة الله تعالى وبركاته.